السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحاب تقاليدي وادن سلامي ملك ستون دونيدو كي جوكتا ومشتاق دي جنن وعوض إذ لقيم صني السوء فرحة دولاشين إلوات بروح جنن وعوض كن كيدي أفكا كحرت أباي همبليو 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 الدوينة استيب استيب واقفل بو ورمركي لم أوصل دلين دذالي وحلبوكو غاري marka hambalya ku dhaheena dadaalka gaartay inta in ka badan oo ku rajay doona insha Allah horumar waan sabt kaleetana xalay gowda walaashayn halo booqdo saw jeedan janalkaas ee leedahay ilwaad qurux janal hala garab istaago qofol baha u saara subscribe ka hana daawado aan loo share garay gabar Soomaaliyeed waay maanta way idiin baahan tahay. Haddaa idinka sax u saarina qof u saaraya ma jirto ama oo kaleeto oo garab istaagay. Marka asxaabteed waxaa ka codsanaa sida quruxda badan ee aniga garabka iigu yihiin walaashay inay garab ugu noqdaan. Abaa nambar labaad timir saddexaad hambaliyo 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 intaan inka badan ku rajeena adoo 100 kun gaarno arki doona insha Allah aduun way. Marka waxaa ku leenahay horumar wacan horumar wacan horumar wacan, masha Allah masha Allah masha Allah.